سديد بقول وح كبدان أوقف أي روعة من لحدا بلاد واللحد لحدا بلاد السنة كوري روعة وحلا جاي أبا إلى كلبر وح كله وين نافر يا بنقطان منسي يلي دونه إن سديد بقول أوقف لح بلاد بكستا روعة مان والله بعتقف سيارة ملايين سكاد إنسان أو وضد برتك هذا وكل شيءستو أو وضد برتك هذا وسكادكتو أو ده شغاله كافر كم إذا وايم كشيء فور روعة مي مسؤولين تدقمد برعو يتليها عيدا كنبت قليدا ودوين كقبلك وكل هذا كوية شحرون تدولة دهوسة دقمد برعو عياش جاين لحدي بلاد أودن بيا أي لبيا لبعتن قف أودنتين شل أي سببين جديد كددوينه الرعان اللوي قانا تكتا وحين مسؤولين تاني أي كل واقين جو آمد دقدقة ولا جو حذين يو خطرت أي تيتو كوه يسبب شدة مجال ذا برعو ماير كدقمد برعو عبد الساق إبراهيم عبدي يتليها عيدا كنبت قليدا ودوين كقبلك أي جو آمد أني لو ذاقي ورباهنتا سديد بقول wax ka badan oo qof ayaa dhaawacmay lixda bilood waa lixdi bilood ee sanadka uu horeeyay dhaawaca waxa laga yaabaa inay kala bar wax ku dhawi naafareeb noqdaan oo naafa noqdaan bal marka sanad walba intaas oo qof oo magaalada Burca jooga naafa noqoto umadeeni siday noqonaysaa runtu waa dhibaato weeyaan maayirka iyo golaha deegaanka iyo waan dhamaantay waanu isu nimi waxaanu isla qaadanay in aan la sii eegan karin dhibaatada waxa keenaya waa laba qodob ayaa ugu badan yaani raahdo qodobka koobaad baa shaqo badatay waxay ka badatay xamilki iyo xajmigi magaalada Burco qaadi karaysay runtii way ka badatay waana deyn ognahay wada kasta iyo istareer kasta iyo meel kasta wala mar ilaay tig bachaajka oo magaalada Burco imika aad ugu soo batay waxa uu number 1 noqday shilalka dhimashada sababa isaga ayaa kowka tusaalahan lixdi bilood ee ugu dambeeyay 10kii qof ee Burco ku dhintaba 9 kamidi waa 10kii qof ee ku dhinta shil baabuur 9 kamidi waxay ku dhimanayeen shil ay sameeyeen gaadiidka loo yaqaan bachaajka hadaba golahayaga deegaanka oo halkan ay joogan 7 xildhibaan maayirkii iyo maayir ku xigeenkii ayaa kamida waxa aanu isugu nimi si fariintaydu ay u xoganaato si fariintaydu ay u gaadho xaafad kasto magaalada Burca kamida si fariintaydu ay u gaadho qof kasto oo bachaaj la ah masuulka bachaajka iskale iyo darawalka bachaajka wadaba dadaalada badan oo hore naga horeeyo soo dhacay may ka fulin go'aanadii u dambeysay ama xalkii looga baahnaa waxaanu soo saarnay 20kii bisha go'aano kalfadhigii ku soo saarnay ka mid yihiin koow in tigta bachaajta loo yaqaano gabi ahaanba laga laxaamado oo laga xiro dhinaca bidixda laba in darawal aan liisan lahayn aanu ka hayn karin saddex in darawalka tigta ku qoran qof aan hayn aanu ka hayn karin shan in goobaha wadooyinka waaweyn ka baxdo oo meel gaara oo istaan loogu talagalay oo imika u banaynay ay tagaan lix intig walba la diiwaan geliyo todoba tigtaas ku xadgudubta sharciga in la saaro ganaax 100,000 oo shilin 3,000 isho oo ay shaqada ka fadhido mar labaad haday ku soo noqoto uu laba jibaarmaya mar saddexaad haday ku soo noqoto uu saddex jibaarmaya baaqaanu hadaba bulshada u direynaa waxa weeye tigta ma laha dhalinyarada wada 10 qof oo maalintii isaga dega marka tig la xirana waxa ku yimanaya qof weyn oo muxtarima oo aad cajabayso de qiimihiisa hadana kala hadlaya bachaajta 7 qof isaga degayaan bachaajtu intii sanadkii hore waxa ka dhacay gobolka 1500 oo shil wax ka badan 1300 iyo dheeraad waxay ahaayeen tig waxa ku dhaawacmay dadka ku dhaawacmay tig taas ama shilka tigta 1300 bay gaadheen dadkii ku dhinteena 20 iyo way ka badnaayeen maanta oo sanadka 22 ku kala badan yahayna 20 qof ee dhimashadu maraysa kii xalay dhinta ugu dambeeyay iyo 3 qof oo dhaawac ah waxay baahashaas u sababtaa khasaare nafeed oo dhimasho khasaare dhaawac oo dhimashada ka daran oo aan nafareeb qof aan ama kici karin ama socon karin ama ordi karin waa qarax sharciyeysan maan markaa oran karna maadaama tigta sharci lagu soo dejiyo oo qofka wataa uu magaalada sharci ku dhex maro ay tahay baahashani qarax sharciyeysan baaq bulshada waxaan ugu dareenaa walaalayaal hantiilayaasha tigaha ee aan ahayn yaryar ee ciidamada leh
qaracsatada leh ee dadka dawladda ku jira leh ee dadka kale ee Ilaahay wax siiyay leh ee kuwa hay'ada u shaqeeya leh qarax sharciyeysan idinka wada eh hadii aad doonaysaan in aad idinkuna si fiican u ganacsataan ee magaaladuna nabad ahaato dadka inta leeg ee ku dhaawacmaya ku dhimanaya bilana ay sanadlana ay u istaagaan awaamirta dawladdu soo rogtay u hoggaansama waa ogtiino in laga mamnuucay 19 wixii ka dambeeyay inay burco socdaan beri dhaweyd waanu jecelnahay in dhalinyaradu ganacsato dhaqaalaha ay soo saaraan in reera lagu masruufo inay gaadiidka dadweynaha qaada ay si wanaagsan u kala qaadaan laakiin waxay keenaysay baa wuxuu ka batay wixii laga dheefay waxana haddii waxa laga dheefayo uu ka bato waxa dhibka uu keenaya dee waa xaraan in la iska joojiyo noqonaysa waa la maamuli karaa waxa kaliya dad kale ka codsanaynaa walaalayaal gaadiidka hantiiriyaasha ka dihiin amar baanu ku maamulaynaa inaa u hoggaansanaataan mana sii yeeli doono in 800 qof 6 bilood kasta dhaawacmaan oo 20 qof si yaro malaayicna isaga dhintaan oo wadada bartankeeda uu ku kala jeesto oo wadada bartankeeda uu iska dhigto oo dabe shaqaalahayga 4 ka mid ah imika jiifo oo dhaawacmay hadda oo qaarna miska ka jajabay yihiin qaarna dhuuxyada kugana sahlan yihiin oo imika ka kaceen oo fasax ku maqan dhalinyaradana dee waanu la jecelle shaqo waxa ugu badan aan ka fikirnaa waa iyaga waxa ugu badan ee aanu markasta qorshahayaga kaga fikirnaa waa iyaka laakiin halkana ka miisaysaani idinkana way idiin darantahay ummadana way u darantahay ifiyo aakhiratona ma laha idinkana si fiican baa u ganacsan kartaan fursaday kala helayaan tiraa loo sameynayaa qolba maalin bay fadhiyaysaa si wanaagsan baynu isu maamulaynaa qaylanaantaas aanu jeedinaynaa amarka wixii ka hor yimaadaana wuu soconayaa haddii laysu dabcin jiray beriga hore inta la yidhaha waxbaa la fulinayaa la odhan jiray muu fulin way soconaysaa axmed maxamuud ibraahim boqore wararka telefishinka cba burco